badankeenu waa in ognahay shakhsiyaadka ugu lacagta badan haatan dunidan balse ma isweydiinay waxa magaalada ugu badan ee ay ku hedaan hantiilayaashu 10 magaalo oo kaliya ayaa martigeliyay sanadka 2024 bilyaneerada ugu badan ee dunidan magaalada San Francisco gudaha magaaladan waxaa ku nool 50 bilyaneer isku darka hantidooda waxay gaareysaa 185 bilyan oo dollar 50 ilo bilyaneer ayaa ku hoyda gudaha magaalada Singapore isku geynta hantida bilyaneerada ku nool Singapore-na waxay gaareysaa 156 bilyan oo dollar magaalada magaca weyn ee Los Angeles waxaa ku nool bilyaneero tiradooda gaareysa 53 bilyaneer hanti gaareysa 222 bilyan oo dollar ee gudaha magaaladaasi ku heystaan magaalada Shanghai waxaa ku nool sanadkan 2024 bilyaneero gaaraya 54 bilyaneer isku geynta hantidoodu waa 167 bilyan oo dollar caasimada Ingiriiska ee London waxaa isugu tagay oo ku nool sanadkan 62 bilyaneer wadarta hantida bilyaneeradaasi ku nool London waa 326 bilyan oo dollar caasimada dalka China ee Beijing waxaa ku dhex sugan haatan 63 bilyaneer 211 bilyan oo dollar ay gaareysaa isku darka hantidoodu magaalada madaxda India ee Mumbai waxaa sanadkan 2024 ku nool 69 bilyaneer waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee gudaha dalkaas India hantida bilyaneerada ku nool Mumbai waxa ay gaareysaa 379 bilyan oo dollar caasimada Ruushka ee Moscow 74 bilyaneer ayaa sanadkan 2024 ku dhex sugan waana magaalada labaad ee martigelisay bilyaneerada adduunka haddaba hadii ay tahay Moscow magaalada labaad ee ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan waa tahay magaalada koowaad ee martigelisay bilyaneerada ugu badan adduunka magaalada New York ee qariga Mareykanka ayaa ah magaalada ugu badan ee sanadkan 2024 ay ku nool yihiin bilyaneerada ugu badan waxaana ku nool 110 bilyaneer isku geynta hantida bilyaneerada ku nool New York ayaa gaareysa 694 bilyan oo dollar haddaba adiga magaaladaada imisa bilyaneer ayaa kugu la hoyataa